waxaan mar kale booqday xarunta daryeelka daweynta dadka dhimirka la ee ehlo qeyr. Waa dad aanu haysan daryeel dadnimo iyo mid dowla. waxaa gacanta ku haya Sheekh Cabdiraxmaan Mucow, wuxuu aasaasay sidaan horey idinkugu sheegay 1997 ujeedka laga leeyahay ayaa ah in lagu daweeyo dadka dhimir kala iyo sidoo kale kuwa aan u dhammaystirnayn lixda lix. Waxaa jira dad xaruntan la keenay muddo 20 sano ah oo aynu jirin ehel iyo asxaab soo daba raacda, si lamid a kuwa u dhashay wadamada carabta iyo dalka Ethoobiya. الحمد لله رب العالمين انا عايش مع الحاج عبد الرحمن يعني هو يعطينا الطعام يعطينا الدواء وكله الحمد لله لا ما اقول لهم اي شيء يساعدونا بس يساعدونا اريد انا اروح بلد ثانيه يساعدوني وقت ما اريد اروح بلد ثانيه يا سميره سلامنو سلامنو جوريلا سيدو كره داوديال غبدان waa la wada yaqaanaa Muqdisho waa kacaan waa gabadhii iskuyska bakaaraha iyo baabuurta muraada u tagtiri jirtay 2000 iyo waxaadna ka qaadan jirtay iyadoo naftirkeeda haatay waxay ahayd gabar caata waqti xaadirkan ood ujeedaa inay gabar maasha allah ay noqotay haye sacdiye halkan goorta goor baa lagu keenay adiga shambil aan rogan shambil hadda caafimaadkaaga gabar saaban baawurti iyo waxyaabihii hore shaqadaada hore aad ku noqotaa waakan ku dheereeyaa waakan loo gashanaa tabakale gashanay bas laa rabta la tiritaa ya halan joogana waa wasaas oo la yahay ay suurta ka mid soo saaray si fiican safaris oo way ma tahay wal gudaawana si fiican safaris ay ehel iyo ay dad iyo hooyo aabe iyo muxuu imaadaan qolkayga si hooyo aabo ay ku yimaadaan intay jiftaan waxay jirtaan xafad hadda qolkayga jiftaan lahay mar ay imaadaan ilaa shan bilood miya wax masruuf iyo wax ismaluu keenaan ali suhan halka shanta raga keenti shanta raga keenti ee ilka iyo hooyo ee ilka aan abbe wadanti awrteen cadayada la joogta ee halkan 20 sano joogta soma waardi walaalay buu buu maay aniga waxa lay keen 2 sano ka hor lay keen 2 sano aan joogaani walaadku wuxuu sheegay in aad adiga dadka u roontahay markii loo keenay aad dadka u darnayd hadda caafimaadkaaga kor hadda caafimaadkayga boqolkiiba boqol oo fiican alxamdulillah waa xanuunsaday malaalay igu dhacay daawo $40 oo iga $50 oo iga gaday wuu i daaweeyey dhakhtar oo geediga oo iga qaaday waa fiican hadda daawadii aan cunay hadda waa fiican caafimaadka waa la xanaaneeyaa daawooyin waa la siiyaa marka aasaas raashinku uu cuno oo la siiyo sidii galbi oo kale daawa la siiyaa subaxina waxaana na siiyaa quraac fiican aan na siiyaa lacag masruuf yaad waxa ismalagu keena oo intan wadaad ka yeelay markay masruuf qof is ismalay masruuf iyo wax marka buxo asisi muun wax kal qof ma yi keenta ha dadka marka gabar ka wadaatay waxba kuma keenan gabadhii la dhalatay wax ma yi keenta baa maqan tahay maal maalinta imaaday dawooyinkii iyo wixii markii fiidi iyo caana ay soo gaday way iga tagtay kidib ay dadaha ku daawanayo dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqaysa haa u baaqay dadka walaalaheena inay nu soo taakuleeyaan oo dadka masaakiinta u jeedid oo walaalaheena aad ku dhex jirno ay dadka qofkii u jeedid
waxaa jira dad lagu dabeebay xaruntan oo markay caafimaadkooda dib u heleen ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Sallamida waxaa jira saraakiil sarsare oo u dhashay waddamadan Afrika markii lasoo qabtay iyagoo dhimirkooda tamaam ahayn loona fidiyey dadaal dheeri ah si ay u helaan caafimaadkooda. Waxa ay maanta ka mid yihiin ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyagoo ku jira xarunta Xalane, sida uu sharaxayo Sheekh Cabdiraxmaan Mucuu. dariiqada laga soo qaaday oo cid ka daba imaanaysa iyo cid markaysa xaaladeeda xaaladooda ka warqabtay iyo cid markaysa soo kormeeraysa iyo markaysa in yaroo ayaana markaysa dadkooda iska duruufaysan ay keeneen halkan saas isugu jiraan. Marka xaaladoona kolle ilaahay subxaanahu watacaala oo koonkan lahaa xaba kama qarsoona. Dadka markaysa tir ahaan marka hore waa 107 qof ay markaysa ahaayeen 33 ka mid oo nooca hadda markaysa aad iweydisay ayaaba geeriyootay oo qofka ugu yar sanad la hayay oo 7 dumar iyo 26 raga tira markaysa 4 iyo siyaadana way caafimaadan hadda magaaladooda dhinac ka galeeno markii xawaashooda aad u fiicnaatay imtixaanaad badan laga qaaday ku gudbeenna waa la sii daayay. Inta hadda joogtana waa 20 iyo xoogaa waan markaan cidna ka daba imaanin iyaga oo cidna xaaladooda aan ogeyn oo dariiqa laga soo qaaday. Qaar waxay isugu jiraan weli xoogaa askeer maqan iyo qaar markaysa yacni hadda aad iyo aad usoo fiicnaaday. Haddana markaysa dadkii iyo meelihii arrimaha laga rabay inay ka jawaabaan aan si fiican uga jawaabi karin. Sidoo kale wadaadka ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2013 si qasab ah looga kaxaystay gabar uu hayay muddo dhowr iyo 10 sano. Wuxuu sidoo kale intaa isii raaciyay in iridda ay u soo galeen ciidan hubaysan gabadhiina ay ka kaxaysteen maantana uusan ogeyn raq iyo ruux meesha ay ku dambayso. Waa arrintaas waxay dhacday 2013 waqtigii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhacday. Waa muddo aad u dheer sanayo. Gabadhaas ayaa isku meel laga soo qaaday oo ilmo la soo dhigay ahaayeen. Gabadhu markaa 2 jiray marka ku aadaneyd 9 ay bar markay jirteen arrintaasaa dhacday 7 ay barmasaa isku kurnaynay. Markaa waqtigaasa markaysa iyadoo la qaaday oo markaa intan ula awood sheegtay xarada xoog lagu soo galo la qaaday meelay ku dambaysan warmahayn. Waxaa jirta su-aal.